waxay ahayd dalku inuu doorasho qof iyo cadaado sababta loo diiday ee shacabka Soomaaliyeed loo afduubay ee tii deegaanka la diiday ee tii dadbanayd loo boobay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inqilaab in lagu haysto oo weligood yaalahood ummadda Soomaaliyeed ay addoommo u noqdaan dad kale oo qeyrkooda oo iyagoo kale ah ayaa laga shaqaynayaa oo waxa weeye maxaa ku raadada lacag lagu qaatay oo waxa weeye maxaa ku raadada magaranaysa maxaa ku raadada waqti la gelinayaa waxaan idin leeyahay إلهي سبحانه وتعالى هايذن قرنسي وكلكم مسؤول وكل مسؤول عن راعيتي كلكم راعي وكل مسؤول عن راعيتي ودمانتين وحتهن إلى اليال باتهن وحدنا إلى اليالكتهن مستقبل كأمد الصوماليين إيا مقرنسة شريطان كأمد الصوماليين إيا شرفت أمد الصوماليين إيا كرامة أمد الصوماليين إيا هرمر كأمد الصوماليين أيا إلى اليال أدكتهن والايدين دورتي oo aad waxa weeye u dhaaratayn oo bil rabadan aad u dhaaratayn oo kitaabka Ilaahay gacan idinka oo soomanaad kitaabka Ilaahay gacanta u saarteen waxaan idin leenahay waa inaad ka dhabaysaan dhaartiina waa inaad beenisaan dhagarta imaa uhuro iyo imaaraad iyo roble iyo abdeni iyo waxa la midka ah dhagartooda waa inaad beenisaan waa inaad dalka badbaadisaan waa inaad dadka badbaadisaan waa inaad diinta badbaadisaan waa inaad sharafta badbaadisaan waa inaad idinku isbadbaadisaan waa inaad aakhiradiina badbaadisaan waa inaad aakhiradiina badbaadisaan waa inaad hankiina badbaadisaan waa inaad waxa weeye maxaa ku raadada dalku heer buu gaadhay waxa weeye laga cabsado maanta heer buu gaadhay ma dalku laga cabsado oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waad aragtana awoodooda maanta geeska Afrika ma ahay maxaa ku leedahay meel caalamka oo dhan baa la isweydiinayaa waxa weeye Afrika oo dhan ayay maxaa ku leedahay ayay meel wanaagsan kaga jiraan waa muddo yar oo kooban weliba toban weliba shantaas sano ay ciidamadu sidaa u dhismayeen dalka lugaha la hayay oo kaxa qowlaysatada aynu ka hadlayno dalka waxay hayeen lugaha iyo gacmaha ayay hayeen oo waxay diideen dastuurka in la dhammaystiro waxay diideen isku dhafka ciidamada waxay diideen in dhaadeen cafintii waxay diideen waxa weeye maxaa ku leedahay wax kastoo horumar oo dalkani u baahnaa ayay diideen nimankii maanta ordayay ee isbahaysanayay ee qayladhaanta waday ee madba meel u cararayay ee kooxdii magaranaysa maxaa ku leedahay damu jadiid iyo maxaa ku leedahay xaraash qaran aynu u bixinay Aljasiira iyo Aranjaan iyo Axmed Madoobe ee magaranaysa maxaa ku leedahay kooxahaasi waxaan leenahay baarlamaan baarlamaan ummadda Soomaaliyeed waxaa dhibaato maanta waxa aad horseedaan oo aad ummadda Soomaaliyeed u horseedaan maxaa weeye idinka ayaa qaadaya amaam Allah maalinta maxaa ku leedahay wax allaale wixii horumara iyo wax allaale wixii dib u dhacaba mas-uuliyadeeda idinka ayaa leh idinka ayaa la idin weydiinayaa amaam Allah waxa weeye maxaa ku leedahay aad waad ku sharaf mudanaysaan oo sharaf iyo karaamad ku helaysaan ama waad ku duloobaysaan oo wax allaale wixii dhibaato ee soo gaadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisana waa la idin kula xisaabtamayaa oo qiyaamaha maxkamadda Ilaahay ayaan idin kula xisaabtamaynaa malaayiinka Soomaaliyeed.